suugaan hore ahayd haddaan gabayga uurkoo bukiya aramidkaa keenin afkun baad ka leedahay tixwaaraar ma yeeshaan suugaantu waxay qurux badan tahay marka cabashada oo waa suugaantu waa saddex oo waa hidakaanta iyo hibakaanta iyo hawlikaanta iyo mid waa la hidaystaayo abwaanina hebel inankiisa waa abwaan oo waa mid la hidaysto oo waa jiiniska qofka ay ku xiran tahay midna waa hibakaanta iyo waa qof hibada ilaahay iska sii midna waa hawlikaanta iyo waa qof uu ciil iyo wax gubaya dareen ka keenay taa dareen hadalka ayaana suugaanta ugu qurux badan uguna macaan lana dhageystay adigoo imika haddii aan ku yimaado maanta oo dhan kaaga sheekeeyo xaaska iyo cuntada ay samaysay xaaska ay weynay jeceshahay inaan jecelahay inaad uga hamaasta laga yaabaa laakiin gabadhi soo xumayso ka cabanayo markaan sheekadeedii kula yimaado macnahay ku samaynaysaa oo waxa laga yaabaa haye markaana inaad si wanaagsan iga gurtade waa markaad qofka caadiga tahayba inaad abwaan baahin laakiin markaad hal abuur tahay markasta wax macno kuu samaynaysa wixii dareena ama bukaana imika maansooyinkayga mid ka mid horta ummaddu way fara badan yihiin weliba waxa badan dhalinyarta inta ku cabanaysa ee kuu sheegayso oo heesuhu waxay iyo suugaantu ku fiican tahay hadalka caadiga wuxuu la hadlaa qolfoofka qofka oo maanta ka hebelow haddaan ku idhaaho waa yahay laakiin marka aan damiirkaaga la hadlayo waa inaan suugaan kula hadlaa markaas suugaantu waxay kicinaysaa damiirka iyo ruuxda qofka hadalkuna halkuu la hadlo qolfoofka qofka marka iyadoo sidaas ayaa waxa dhacday maasaan maasooyinkayga ka jeclay baa jirta oo gaar ah habeenada ka mid ah ayaa inan baa ila soo hadashay